kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa soo qaban qaabisay beelweynta mudulooda waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Soomaaliyeed iyada oo lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya xubno ka socday golihiisa wasiirada xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ugu horeen wax garadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ka dhawaajiyay taageerada ay u hayaan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadiisa cusub. Waxaa ku qoran tabeelle magac beeleed ku qoran yahay oo ah beesha dhigtay, macnaheedu taasu maahan beeshaasu inay gogosha leedahay. Gogosha waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed inta fadhida iyo inta ka maqanba. Marka beeshaana dadka idin gasha waa adeegiisa keliya. Soo dhawaadaan idin leenahay, marka la soo dhawaadaan idin leenahay, ujeeduna waxay tahay inaan dowladda xukuumadda cusub soo dhaweyno, u ducayno, lana shaqeyno. Madax badan ayaa dalka soo martay, baahi badan baan haysa, khaasatan magaalada Muqdisho haysa, ummadda Soomaaliyeed dhan haysa. Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu waxaan idinka rajaynaynaa Ilaahay idinki inaad noqotaan ummadda Soomaaliyeed baahida dadkii ka qaadi lahaa inaad sabab noqotaan. Ilaahay idinka rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa, dadka carabuhu waa naga fiican yihiin oo madaxdooda waa u ducayaan. Ummadda meeshaan joogta oo muslimiinta oo walaalahaya, waxaan si gaara uga codsanayaa ha loo duceeyo xukuumadda, ha loo duceeyo madaxweynaha, ha loo duceeyo madaxda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in Muqdisho maqaam sare ay ku soo dhaweysay xukuumadda cusub. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxa looga fadhiyo muuqaalkan ayaa ka turjumaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga yareeyo, balse aniga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan waxay soo dhaweynayaan mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada. Ra'iisul Wasaare, bulshada halkan maantay kugu soo dhaweynaysa oo qaybaha bulshada oo dhan isugu jira ayaan ku hadlayaa codkooda, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda. Dhammaantiina waad ku mahadsan tihiin. Anigu maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay. Oo beelweynta dhigtay gogosha, anigu xamar xaafadan iskoolkan 15 mayl hoostiisa xaafadan ayaan ku baan gaaray oo adeebeeshaan ka mid ahayba erhad Muqdishaan ahay. Tan labaadna xukuumadda la soo dhaweynayo ayaan ka mid ahay. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa. Waxaan hubaa xukuumad sida la sheegay codadkii ugu badnaa ayaa lagu ansixiyey baa la yiri. Mid kalena shaki igama jiro, xukuumad ay sidan u soo dhaweynayso beesha mudulood ee gogoshaan u dhigtay, ee qur-aankii lagu yaqaanay iyo faatixadii in ay la daba taagan yihiin, shaki ma jiro, kuma jiro, way guuleysanaysa. Insha Allahu tacaala ma badinayo warkayga. Runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udub dhaxaad ee badbaado qarantii ay sameeyeen. Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday, dowladnimada ku badbaaday, wadajirka maamul goboleedyada ku badbaaday, maskiinkan maxbuuska xataa waa ku badbaaday. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadceliyey waxgaradkii soo dhaweynta u sameeyey. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa beeshaan sharafta leh, qaybaheeda kala duwan oo dhan, oo ay ugu horeeyo imaamku, madaxda kale ee dhaqanka ee sharafta leh, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee beeshan ka mid ah, culimada, siyaasiyiinta,
iyo dhamaan qaybaha saraakiisha iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee beesha ee halkan fadhiya. Sidoo kale waxaan runtii bogaadin u soo jeedinayaa oo u mahadcelinayaa inta ka soo qayb gashay ee Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ah. Xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo golaha wasiirada ee ka soo qayb galay iyakana waan u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, horeyna waa loo sheegay, soo dhaweyntan waxaan u qaadanayaa Soomaali jacayl, waxaan u qaadanayaa dowlad jacayl, waxaan u qaadanayaa horumar jacayl, waxaan u qaadanayaa amni jacayl, waxaan u qaadanayaa in midnimo jacayl intaba. Intaba way tahay, cinwaankeedu waa beel, laakiin waa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Mar kale waan idin mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood oo kookooban meeshan ka diro. Qodobka koowaad, walaalayaal, maanta dalkeenna waxaa horyaalla arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaan u adres gareyno. Imaamka beelaha Mudulood ayaa soo xiray madasha soo dhaweynta. Sukeena cafiyo, dowladda kor Allah ka dhigo, tii siyaada Allah ka dhigo, madaxweynaha dembigiisa Allah dhaafo, dad macaanow noo keenay isagana Allah cafiyo, ra-iisul wasaaraha muraadkiisa Allah sahlo, ilaahay iladkiisa dowladdaana tii la mahadsha Allah nooga dhigo, inta dhalata la way jiray mudda inta dhalato noo talisa Allah ka dhigo, ilaahay iladkiisa ducada maanta dhammaan ka soo jeedna in dhilla waa soo gaabi hayaahe addii aakhira dembigiina Allah dhaafo. Zakariya Axmed Muuse, TV ka Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.